maalinta maalmo ka mid ah usbuuca ilaahay loo soo bandhigaa dadka acmaashooda qof waloo mu'minaan ilaahay u shariik yeelin dembigiisa la dhaafaa laba mooyaane waa labadii isa sudhnaa ee is haystay labadaa waxaa la yidhaahdaa andiru haadayni xataa yastalixa labadan arrinkooda dib iga dhigaba ilaahay yidhaha intay ka heshiinayaan arrinkooda dib u dhiga waxaa ka mid ah مثلا النبي عليه الصلاة والسلام وحتى المامي صدح صلاة وضع ما أقبله أظن كسيد كيسي كبحصدي قلت كان يا لكن صلاة صلاة أقبل معي هوين إذا ساحتي يدون كيدو عريسي قردر يدو أي قردر انتهي صلاة هذا الله أقبل معي إمام كدتك التكية يقصبك كتكينا يبانا يوقلين hadduu dadka iska jujuubto masaajidka intuu qabsado oo imaamnimada qaato oo iska galo dadkuna aanay rabin salaadiisu maqbuul maaha ay imaamnimo baa la mid ah culimadu yiraahdaan ta madaxnimada ta wax kasta bini aadamku waxa uu wada leeyahay lama jujuubo waa inay ku ogolaadeen oo sidaasi ku tagtay idan أقبلات إنه لنا أعماش والله أقبلها أما إنه لنا تفاوت الأعمال أعماش وكلا كريسة وكلا بدنتهاي مرنا واحد نكور رمينا عملكو شروطي وحي لقرب بابو لبائما إنه سيسو برية لا يقبل الله الصلاة بغير طهور ولا صدقة من غلول ترى النبي عليه الصلاة والسلام حديث كمسلم إلهي ما ولا صلاة ويسلق التكر هذا ترى ويسكت تكر يا ده تاسع أصل الشريعة بخلاف سنت